dheeraad ayaa ka soo baxaya meydka wiil dhalinyaraha oo saakay lagu arkay duleedka magaalada Muqdisho. Wararka idaacadda dalsan ee magaalada Muqdisho ay ka helayso duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Weedo, ayaa waxay sheegayaan halkaas saakay lagu arkay meydka wiil dhalinyaraha oo la dilay. Dadka deegaanka oo tagay goobta lagu arkay meydka wiilka dhalinyaraha ayaa waxay dalsan u sheegeen in jirkiisa ay ka muuqdeen waxyaabo u muuqday in lagu dilay rasaas kadib markii kooxaha hubeysan xalay halkaas ay ku dileen. Sidoo kale waxaa la sheegay in falka lagu dilay wiilkaas uu dhacay waqti dambe ee xalay isla markaana ay toogteen kooxaha hubeysan, kuwaas oo markii dambe falka kadib goobta ka baxsaday. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu falka ka dhacay, kuwaas oo markii dambe ka qaaday meydka wiilka dhalinyarada ahaa. Weli ma jiro wax waraa ka soo baxay maamulka deegaanka Weedo ee duleedka Muqdisho ay uga hadlayaan falkii xalay lagu dilay wiilkaas dhalinyarada, waxaana dadka halkaas ku dhaqan ay dareemeen cabsi ku aadan falkii xalay ka dhacay deegaanka Weedo ee duleedka Muqdisho, isla markaana lagu dilay wiil dhalinyaraha kaas oo saakay markii ay dadka soo kaceen ay ku arkeen xaafad ku taal halkaas wiil dhalinyaraha oo meyd ah. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo wariyaheena Axmed Xuseen Cadow. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxaa xafiiskiisa uu ku qaabilay agaasimaha guud ee siyaasadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Boqortooyada dalka Ingiriiska. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kala hadlay agaasimaha arrimo la xiriira xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Ingiriiska, waxaana dhinacyadu ay iska wareysteen horumarka ay gaarayso Soomaaliya. Agaasimaha guud ee siyaasadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda Boqortooyada dalka Ingiriiska Riyad Mare ayaa waxa uu sheegtay in markaasi ay muhiim ay tahay xiriir iyo waliba wada shaqayn dhow oo ay yeeshaan labada dal, iyadoo loo baahan yahay in la kaabo horumarka ay sameynayso Soomaaliya. Waxaa si weyn loo bogaadiyey horumarka dhinaca ammaanka iyo weliba dhinaca dhaqaalaha ee sanadihii ugu dambeeyey ka jiray Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa booqashada uga mahadceliyey ee ku timid magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in ay muhiim ay tahay sidoo kalena dowladaha Ingiriiska iyo Soomaaliya ay yihiin dowlado xiriir dhule. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu magacaabay guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 59 ee 26 June iyo 1 Luulyo, oo markaasi kaasi oo guddoomiye looga dhigay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Guddigan ayaa waxa ay ka shaqeyn doonaan toddobaadka xurriyadda ee Soomaaliya, waxaana qabanqaabada ay bilaaban doontaa laga bilaabo xilligan ayaa la yiri. Waa guddigan uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa la faray inay si heer sare ah uga shaqeeyaan dabaaldegga xuska toddobaadka sanad guurada ama xurriyadda ee Soomaaliya. Khilaaf ka dhashay xilka qaadista lagu sameeyay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka taagan yahay magaalada Beledweyne, warkaasina waan ku soo laaban doonaa. Madaxweynayaasha dalalka Masar iyo Eritrea ayaa waxa ay kulan ay yeesheen uga hadleen xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Masar ahna guddoomiyaha sanadkan ee Midowga Afrika Cabdifitaax Al-Sisi ayaa qasriga Qaahiro waxa uu ku qaabilay dhigiisa dalka Eritrea siyaasi afwargi oo booqasho 2 maalmood ah ku jooga dalkaasi. Wargeyska soo baxa dalkaasi ee lagu magacaabo Al Ahrim ayaa waxa uu qoray in dowladda dalka Masar iyo markaasi dowladda dalka Ethiopia ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin xiriirka ka dhexeeya labada wadan iyo danaha guud ee ka dhexeeya iyo dhowrista muwaadiniinta labada wadan sharaftooda. Hogaamiyaha ayaasha ayaa waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen xaaladda guud ee qaaradda Afrika xilli madaxweynaha dalka Masar xilligan uu yahay guddoomiyaha ururka Midowga Afrika. Labada hogaamiye waxaa sidoo kale ay isla eegeen xaaladda siyaasadeed ee dalalka Suudaan, mandiqada Geeska Afrika,
arrimaha Soomaaliya amaanka bibiga Niil badaas iyo sidoo kale waxa hoostana ay ka xariiqeen in ay taageersan yihiin in Afrika ay ku noolaato nabad. Midowga ganacsatada dalka Masar ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga wada hadleen maalgashiga iyo waliba isdhaafsiga ganacsiga ee Soomaaliya. Wasaaradda maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee Masar waxa ay qabanqaabineysaa kulan howleedka oo ay midowga rugaha ganacsiga ee dalkaasi uga hadli doonaan maalgashiga adeega bangiyada iyo waliba isdhaafsiga ganacsiga ee dalka Masar iyo Soomaaliya. Shabakada wararka ee Masar ee El Balad News ayaa qortay in kulankaasi Brito Isniin ah ka furmi doono magaalada Qaahira isla markaana ay ergooyinka ka qayb galaya isla ayegi doonaan qaabka loo xoojin karo qaybaha kala duwan ee ganacsiga Soomaaliya. Qabsoomida kulankaasi ayaa la sheegay in ay ka dambeeyso natiijada ka soo baxday socdaalka uu wasiirka xugeenka arrimaha dibadda Masar uu ku qaabilay arrimaha Afrika Al-Sayid Xamid Sanaad Looze uu dhowaan ku yimid dalka Soomaaliya. Booqashadiisa waxaa la sheegay inuu ku soo qiimeynayay xaaladda ammaanka iyo qaybaha iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga ee labada wadan. Wafdigaasi waxa ay kaloo ay dib u eegis ku sameynayaan adeegyada bangiyada ee Soomaaliya iyo sidii magaalada Muqdisho loogu furi lahaa faraca bangiga dhexe ee Masar ama Banki Masri kaasi oo la aasaasay sanadkii 1920-kii. Midowga rugaha ganacsiga ee Masar oo ay ku midaysan yihiin ururka ganacsiga oo qayb badan ka howlgala ayaa waxa ay daneynayaan in ay ballaariyaan fursadaha ganacsiga ee Soomaaliya si loo xoojiyo xiriirka ganacsi iyo waliba wax isdhaafsiga ee labada wadan ee Masar iyo Soomaaliya. Khilaafka dhashay xilka qaadista lagu sameeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Axmed Xuseen Cadu. Heesadu siyaasadeed ayaa wali waxa ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyay gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Xilka qaadistan ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo horjeeday ama ka horjeestay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed, waxaana la sheegay in markaasi arintan ay dhalisay arag ku aadan in waa in uu markaasi uu shaqada uu ka tag waayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaq ku aadan xaaladdaas ku soo korortay, waxaana la sheegay in arintan ay barnaanka ay soo dhigtay khilaaf weyn oo ka dhex taagan Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Maxamed waa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Maanta ayuu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne, waxaana uu baaq u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya isagoo ugu baaqay in ay soo farageliyaan khilaafka u dhaxeeya isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle, taasoo uu sheegay inay dhibaato ay keeni karto. Dhinaca kalena, warar aanu helayna ayaa sheegaya in xarumaha muhiimka ah la geeyay ciidamo taabacsan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Dhinaca kalena, gudoomiyaha la magacaabay ayaa isaguna waxaa kulamo uu la leeyahay saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Jabuuti, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Hiiraan iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa waxa uu ka hadlay khilaafkan iyo sidoo kale sida looga baahan yahay in dowladda ay u gudato waajibaadkeeda kaga aadan. Dowladda Soomaaliyeed aan u sheega oo dalkii dadka ka mas-uula ilaa dowladda Soomaaliyeed waxaa laga shaqaynayaa ay kasoo sheegayso ay faragelin kaga soo samaynayso maamulka Hirshabeelle, wax wada shaqayna iyo wax xariira iyo wax wanaaga oo dadka reer Hiiraan Hirshabeelle la yaraana ma jiraan. Waxaa ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay si degdega Hiiraan waxa laga yeelaa usoo tilmaamo. Talada meesha ku imiday inteeda ugu badan waxaa iska lahay dowladda Soomaaliyeed. Heshiisyadii lala galay oy kamid aheyd oo dowladdu la gashay maalinkii ina waara soo caytaba dowladda caxina uu ku yimiday Kismaayo, sidii aan ku imid
هذا أنا وحيد دولة الصومالية كنت تلده أنا ما كنت جوي دولة وما كنت تيجي دولة دولة الصومالية أرمان اللي سوف الإنجليز أي رينا وحيي وصو شاكتو أو أي وقت ما ذر ما هي إرشب على وحبه شغيل ورينا ويانا مجد خلاف كان ايا waxaa uu yimid kadib markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar uu eedeymo kulan u jeediyay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle taasi oo markii dambe sababtay in isaga xalka laga qaado gudoomiye cusubna loo magacaabo gobolka Hiiraan waxa kale oo jirtay la iyo shalay inay jireen dhaqdhaqaaqay ku aadan sidii uu xalka u wareejin lahaa laakiin uu ka soo horjeestay odayaal dhaqan iyo waliba sidoo kale masuuliyiin ka tirsan gudoomiye ku xigeenadiisa ayaa iyaguna ka qayb qaadanayay sidii loo dejin lahaa xaaladda maamulka gobolka Hiiraan ayaa tiray dhowr jeer sidan oo kale loo bedelay waxaana dadka ku nool gobolku ay sheegeen in tani aanay horumar ahayn loona baahan yahay in maamulka Hirshabeelle gaar ahaan xalibaanada ka soo jeeda gobolka ay ka fiirsadaan ama ay wax ka ogaadaan dhibaatada gobolka ka jirta halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda dalsan haatan wararka dibadda diyaaradaha drooniska ee xuutiyiinta ayaa waxa ay weerareen garoon ay ku leeyihiin Saudiga dalka Yemen telefishinka Al-Masira ee ku hadla codka kooxda xuutiyiinta Yemen ayaa waxay sheegeen in tiro diyaarado droonis ah lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee magaalada Jizan ee koonfur galbeed ee dalka Saudiya kaasi oo ku dhow xuduudka dalka Yemen milishiyaadka xuutiyiinta oo taageero ka helaya dawladda Iran ayaa waxa ay sheegeen in dhowr diyaaradood oo drooniska ku duqeyeen garoonka diyaaradaha ee Jizan wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay soo xigtay war uu telefishinka Al-Misra soo dhigtay Twitter-kooda waxayna wararku sheegayaan in weeraradaasi lala beegsaday dhismo dhulka hoostiisa oo ku yaala drooniska Saudiga iyo waliba saldhigyo ay ku leeyihiin gudaha garoonka diyaaradaha ee Jizan. Dhinaca kale dowladda Saudiga wali war rasmi ah kama soo saarin duqeyntaasi. Todobaadkii lasoo dhaafay ciidanka difaaca cirka ee Saudiga waxay sheegeen in ay toogteen diyaarado droonis ah oo ay xuutiyiinta lahaayeen meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi bin Cabdulcaziis ee magaalada Jizan iyadoo dul heebaabeysa. Eedeysanihii ugu doonista badnaa dalalka Yurub ayaa lasoo qabtay. Booliska dalka Britain ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen isla markaana ay ka soo xireen jasiiradda dalka Malta eedeysanahaasi oo markaasi baxsad ku jiray muddo 16 sano ah. Christopher Guste ayaa waxa la sheegay in uu dil geystay sanadkii 2013 iyadoo ilaa hadda uu baxsad ku jiray. Eedeysanahan oo haatan 41 jir ah ayaa waxa lagu eedeeyay in uu dil geystay waxaana la sheegay in habeenkii Khamiista ahayd laga soo qabtay deegaan yar oo ku yaala waqooyiga dalka Malta iyadoo booliska Yurubna ay bixiyeen amarka lagu soo xiray bilowgii sanadkan 2019. Dambi baarayaasha ayaa waxa ay eedeysanahan sheegeen in uu markaasi dilka ninka uu geystay uu ku xiray kursi isla markaana uu garaacis ku waday ilaa nafta ay ka tagto waxaana la sheegay in ay goobjoog ka ahaayeen labada wiil oo uu dhalay oo qaangaar markaas ahaa. Gudahaan dhegeystayaal inta ayaan ku soo waafnay rinaa warka duhurnimo ee idaacadda dalsan waxaa idinla socodsiinayay Mariam Xuseen Jibriil iyo Farxiye Muraad inta aan warka xiga ku kulmi doono nabadgelyo. Warka kula wadaagnaya wehelkaaga ha ahaado dalsan radio. Warta xogaha iyo xaqiiqda. Haddii ay ku dhaafaan macluumaadka ka baxa radio dalsan, booqo www.radiodarsan.com si aad u hesho warar degdeg ah iyo warbixin xaqiiq ah.